wasaaradda deegaanka ee dalxiiska Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad lagu xusay maalinta deegaanka adduunka oo guud ahaan caalamka lagu xuso maanta oo kale. munaasabadan lagu xusay maalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, xeerarlayaha guud ee Jubbaland, agaasimaha wasaaradda, xubin ka socday hay-adda Vinsom iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Xuska la dhigo sanad kasta 5 June ayaa looga hadlaa dhibaatada deegaanka iyo sida wax looga qaban karo dhibaatada deegaanka ka jirta sida xaalufinta iyo jarista dhirta oo si weyn u saameeyay dalka. Sanad waliba waxaa la sameeyaa halkudhigyo kala duwan kuwaasoo loogu talagalay maalintan. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa hal dhul keliya ayaan ku noolnahay aan badbaadino. Kadib markay soo ilaatay munaasabadda ayaa waxay wasaaradda dhirbeeris ka samaysay akademiyadda booliska Jubbaland oo ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka 2aad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira wasiirro xildhibaano iyo saraakiil ciidan kuwaasoo si wada jir ah u sameeyey dhireynta. Yuusuf Mubaarak oo ka socday hay-adda Finisom ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka. u celinayaa Ilaahay ka sokow wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland oo arrinkan inoo soo abaabushay, isla mar ahaantaana culays aada u badan saaraysa sidii looga qaban lahaa xaalufinta deegaanka iyo guud ahaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanka Soomaaliya, khaas ahaan deegaanada Jubbaland. Annaga sharaf bay noo tahay wasaaradda inay partner noo ahaato muddo dheer. Waxaan ka shaqaynaa meelo kala duwan oo dalka ah, ilaa iyo 6 goobood oo 3 goobood oo ka mid ah hadda aan ururkan uu partner la yahay, oo ay ka mid tahay maaragtay Afmadow, Gurceel iyo mashruuc ka socda isagoon Ceel Cadde oo mashaariicda dhiraynta ah. Hadafka ugu weyn ee mashaariicdaasi waa 3. Hadafka koowaadi waxaa weeye, maadaama oo dalkan xaalufin badan lagu sameeyey, in dhir badan dib loogu celiyo. Xeerarlayaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dhirta, xusayna in sharciga qabo in la dhowro deegaanka. Beerista dhirtina ay noo noqoto wax muhiim ah oo wasaaradda lagu garab istaago. Hal hay-ad kaliyad ma aha in lagu xeel. Marka saa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijkaas ka qayb qaadano. Arrintaani ay arrin muhiim tahay. Fiiri wale waxaa kale toraba hadda wasiirkan isu sheegino. ciidan ilaalin deegaanka, ciidan gaar buu lahaa ciidanka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta la jira. Sharciga booliskan wuu tilmaamayaa ahmiyadda gaarka uu leeyahay ayaa ciidan gaar ah loo sameeyey. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland mudane Ciidid Suleyman Xaanshi ayaa ka sheekeeyay taariikhda la bilaabay ilaalinta deegaanka, sidoo kale sharaxaad ka bixiyay caqabadaha haysta deegaanka. Waxaan maleynayaa sanadkii 1974 baa la bilaabay oo loo aqoonsaday maalinta deegaanka adduunka inay noqoto 5 June. Ilaa waqtiga iyo maanta la xusay, laakiin hadda annaga markaan iska hadalno wasaaradda hadda deegaanka, intaan hadda wasaaradda joognay 4 sannadood baan xafladdii 4-aad bay noo noqonaysaa. 2 sannadood oo ka horreeyana waa la qabtay, 6 sannadood bay wasaaraddan jirtaa, wasaaradda deegaanka ee Jubbaland. Muddadaas wixii dadaal la qabanayay oo aan ka shaqaynaynay waxay ahayd at least bal wacyigelintu iyo dadku inay soo gaaraan fahamka deegaanka iyo waxaas qofka Soomaaliga looga baahan yahay. Ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wadareed dadka oo dhan ka dhaxaysa. Laakiin hay-adda ugu xilsaaran markaas waxaanu kaliya anagu coordination iyo wacyigelin baan ku finalnahay. Awood intaa ka badan oo aan wax ku khasabno ma jirto. Sidaad ka warqabtaan, maanta dhibaatooyinka deegaanka ka jira Soomaaliya, priority-ga koowaad waa security-ga. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee maamulada iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh hadda la doortay cusubba, waxaan ugu baaqaynaa in ahmiyadda ay leedahay deegaanku la siiyo. oo weliba madaxweynaha waxaan ka codsanayaa usoo jeedinayaa in wasaaradda deegaanka sameeyo ee dowladda federaalka. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.